misna carabta maantaya sharafti way kala caraabeen caateen ma gooyaan hadii la isku cudud sheego marka gudahaagu iyo sirdoonkaagu uu yahay mid qadaadiicda reer galbeedka u nugul waxay noqonaysaa gurigaaga aad ku jireen inta lagu yimaado in lagu nidaamka reer Iran iyo dawladnimada reer Iran uma soconay regime culamo oo idin qabsaday baan idinka badbaadinayna ma jirto waxaas annaga nalagu dagay maxamed siyaad barre idinka badbaadinaynayo jamhadaan hubaynayna maanta meeshan joogno waa aragtaa 34 sano bilaa dawladna kuwii shalay jamhadaha garabka ka soo taageerayay oo lahaa regime kaligitalisa Soomaaliga xukuumay waa inay dimuqraadiyada waa inay isdoorato maanta ma isu kaya keenan ayaga baan kala laaluushay dawladdu wax awood badneed ugu baqbaqda badneed caawinay sacla maalay taana waxba maahmaahda Soomaaliyeed ee tiraada gudinay hadaan gabal aniga iga midihi kugu jirin ima aadan goyseen caawa waxa aad ugu baahi badan beershiyaanka ama reer Iran maxaa wacay sidaynu naqaano dawladda Iran waa dawlad kamid ah dawladaha ugu xoogga badan bariga dhexe kuna hubaysan qalab ciidan oo aad u casri ah laakiin wixiiba waxa weeye sacir maan baa laga dhigay marka waxay ku tusinaysaa in lagu dhex jiro adduunka hubka ugu awoodda badan oo lagu dagaalamana waa xogta waa sirdoonka marka reer Iran xigmadda naga qaato oo idinka gudihiina ayaan safe ahayn waxaan loo baahan yahay adduunka in 10 laga barto marka gudahaagu iyo sirdoonkaagu uu yahay mid qadaadiicda reer galbeedka u nugul waxay noqonaysaa gurigaaga aad ku jireen inta lagu yimaado in lagu dilo waa halka aynu lahayn gudunay hadaan gabal aniga iga mid yahay kugu jireen ima aadan goysay su'aasha waxay tahay yuhuuda oo maxaabiista marinka qasa uga xiran awoodi waay inay soo daayaan awoodi waay meeshii ku jireen inay ogaadaan oo 100,000 oo qof u dilay si ay inta ula soo baxaan baasaaka saraakiisha ugu sareysay ciidamada Iran nin walba gurigiisa ku dilay waxay muujinaysaa dhexdooda in laga adeegtay marka waa 10 iyo cibaaro dawlad walba oo dadkeedu uu u nugul yahay musuqmaasuqa dawlad walba oo nidaamkeeda dawliga iyo saraakiisheedu aanay isku iimaan qabin in waxa weeye cadawgu si fudud uga adeegto haddaba wadamada muslimiinta oo ay ugu horeeyaan Turkiga iyo Pakistan oo u qaba inay tabarucaad ku badbaadayaan dantu waxay ugu jirtaa inay nidaamkaas Zionistiga oo meesha ka talnahaya ay burburiyaan oo la dagaalamaan oo Israa'iil hadii aanay taayeelin birina Ankara ka qarxaysa saadambana Islaamabad bay haysataa iyo Pakistan iyo Afghanistan iyo intii ku xirle ee wadamaha tabarucaad kuma badbaadi karaan sideedana muslimka iyo reer galbeedku hogaamiyashooda hal mid bay ku kala duwan yihiin hogaamiyaasha reer galbeedku qadiyad ummadeed bay u dhintaan laakiin ma doonaan guul shakhsi halka hogaamiyaasha muslimiinta ee ama carab ha ahaadaan ama aasiyan kala ahaadaan nin walba guul shakhsi ah doonaya nin walba wuxuu isleeyahay adiga lagu socdaa rejiimkaaga loo socdaa dalka looma socdo Erdogan maanta wuxuu isleeyahay Iran looma socdo Turkina looma socday rejiimyada la raba meesha in wax rejiim la dhoomo jirto muslimkiina xididada loo siiba ay rabaan waxay rabaan dhulkii ballanqaadka waxay u bixiyeen ama gariid Israa'iil inay helaan ay doonayaan laakiin uma socdaan rejiim boqorada yaryarka ee carabta xukuma ee u qaba waxa weeye boqortooyadooda yar haday ilaashadaan wax sharaf islaami inaanay haysanaynin waxa weeye ceeb iyo shame bay ku tahay sidaadana carabta horta nabiga nagala dardaarmado afkayagu ma gaari karo inkastoona ay iyo mudnayn ceeba iyo iimo inkastoo cashiiradii nabiga aan cisa u hayno misna carabta maantaya sharafti way kala caraabeen caateen ma gooyaan hadii la isku cudud sheegto sidaada hadii madaxdu ay meed sharaf shakhsiyeed doonaya kursi shakhsiyeed doonaya libin shakhsiyeed doonaya hadii yihiin waxa maanta bariga dhexe ka socda ayaa ummad waliba ay ku dambeyn doontaa reer Iran dhiban ayaga ahayn ma haysato sirdoonkooda oo dabacsan oo la dhexgali karo oo lacag la siin karo oo la laaluushi karo oo la oran karo waa marka dad leeyahay sharaf shakhsiyeed la doonaya waxa lagu qancinayaa Ali Khamenei baan u soconaa idinka idin ma socono
nidaam reer Iran iyo dawladnimada reer Iran uma soconay regime culamo oo idin qabsaday baan idin ka badbaadinayna ma jirto waxaas annaga lagu dagay maxamed siyaad barre idin ka badbaadinaynaayo jamhadaan hubaynayna maanta meeshan joogna waa aragtaa 34 sano bilaa dawladna kuwii shalay jamhadaha garabka ka soo taageerayay oo lahaa regime kaligitalisa Soomaaliga xukuumay waa inay dimuqraadiyadda waa inay isdoorato maanta ma isu kaya keenan ayaga baan kala laaluushay ummadda Carbeed iyo ummadaha muslimiintu sharafta iyo milgaha shakhsiga waxa ka roon qadiyad ummadeed in loo dhinto ayaa ka roon mulugta Carbeedna waa inay taa ogaadaan waxa way Aasiyaanka iyo Beershiyaanka iyo Ataraagta ku hareeraysan ee u qaba inay toobal caare ku badbaadayaan iyo waa ka seexanayaan waa inay ogaadaan waa saddexdii dibi ee marba mid bawdka lagala baxay way hadii maanta Iran la burburiyo tomorrow Istanbul ma dhisnaanayso Kabul ma dhisnaanayso Islamabad ma dhisnaanayso Saudi Arabia ma dhisnaanayso Afrikana horey baa looga takhalusay wadamada Islaamka ahayo awood laha oo ku jiray marka waxa la doonayaa hoggaanka ummadu inay ku baraarugsanaadaan inay qadiyad ummadeed u dooran yihiin ee qoorsi reer galbeed aanay kursigooda ku ilaashan haday ku ilaashadaana tan maanta dhacday baa dhacaysa dawladdu wax awood badneed ugu bakbakhda badneed caawa inay sac la maalay tahay waxba awoodin